General Khalifa Haftar hogamiyaha ciidamada fadhigiisu yahay bariga dalka Liibiya ayaa shaaciyay inuu tartamayo doorashooyinka madaxtinimada ee lagu wado in laga qabto bisha soo socota dalka Liibiya. Khudbadu ka jeediyay telefishinka, General Haftar waxa uu sheegay in doorashadu ay tahay arrinta keliya ee Liibiya ay kaga bixi karto qalalaasaha iyo jahawareerka. Dacwadoogaha milatariga Liibiya Maxamed Huruuda ayaa sheegay in hore uga codsaday mas-uuliyiinta guddida doorashooyinka in General Khalifa Haftar ay ka hor istaagaan ka qaybgalka doorashada maadaama uu weerar ku soo qaaday caasimadda dalka Liibiya Tripoli sannadkii 2019. Dagaalka Haftar ee caasimadda Liibiya waxa uu ahaa mid aad u kulul oo sababay khasaare badan oo dhinacyo badan oo kala duwan ah, waxaana markaasi lagu eedeeyay inuu isku dayayay inuu afgembi ku qabsado dowladda caalamka aqoonsan yahay ee ka talinaysay dalka Liibiya. General Khalifa Haftar oo ka qayb ahaa siyaasadda dalka Liibiya muddo ka badan 40 sano ayaa noqonaya nin warbaahinta caalamku maalmihii u dambeeyay aada u hadal hayeen. Khalifa Haftar waxa uu ku dhashay bariga magaalada Jidabiya sannadkii 1943. Khalifa waxa uu ka mid ahaa koox saraakiil oo hogaaminaysay duulaankii Korneyl Mucamar Al-Qaddaafi uu abooda kaga qaaday Boqor Idriis bartamihii sannadkii 1996. Ciidamo ka markaata isaga ayaa la wareegay maamulka saldhigyada saliidda ugu waaweyn ee dalka Liibiya, iyadoo ujeedku ahaa in dalalka saaxiibka la ah ay u dhoofiyaan shidaalka uu halkaasi qaniga ku yahay, waxayna saldhig ka dhigteen magaalada dhinaca bari ku taalla ee Tabruk. Hogaamiyihii hore dalka Liibiya Mucamar Al-Qaddaafi ayaa General Haftar u dallacsiiyey darajada ciidamada ugu sarreysa, wuxuuna taliya ka ahaa ciidamada Liibiya ee ka qayb qaatay dagaalkii dalka Chad ay la galeen sannadkii 1980. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga, Sam News. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.